دور علميات كسعوتي مساجد كابو بكر صديقي مقالة برعو غارهان ناكو يالا حافد دا ودد هود كاي مقالة برعو تاسو ايكا قيب غلين اسلامر كان ايسكا كاشدين لبدا ملعامدو دا كلاه ابو بكر صديق يسفينة الأطفال وحين السعون يسي مدقا ليس عفر يطبن عشو ويكا فايدة يسين عرضي دا ديغات لبدا سي ملعامدو دا مناسبات بلادان اللوغ ابتحيري تانك الدورة دا سي ايا وحاكا سو قيب غلي قار كميدا علمة دا قبل كاتوك دير عقال سلادين وحقرد كلي مامولكا يما علمين تا مدرسة دا حاسي ايا سي دو كلي عرضي دا اللو سو حري الدورة دا سي ايكا فايدة يستي مدد يسعوتي وغورين با مامولا ياشا مدرسة دا ابو بكر صديق ايا سي دو كلي سفينة الأطفال شيخ حمسة عبد عود iyo sidoo kale sheekh aadan abdirashid isman ayaa waxay ku dheeraadeen muhiimadda ay u leedahay dhallaanka dawladani wayna u mahad celiyeen cid kasto ka qayb qaadatay dawladani inay qabsoonto waxana kamid ah hadaladoodii intii dawladda socotay arurta ayuu mas'uulka ka nahay inuu noogu aaminay waqti inoo gelinayay waxa ilaahay uga bariyay subxaanahu ta'aala inuu abaal maalin wax weeye looga abaal jecel yahay inuu qofka abaal helo inuu ilaahay subxaanahu ta'aala ugu biiriyo ilaahay subxaanahu ta'aala uga bariyay innaga ilaahay waxaanu weydiisayna carruurteenii loo soo faa'iideeyey intii ay faa'iideysteen in ilaahay subxaanahu ta'aala ku dhaqankeedii ilaahay waafajiyo ilaahay subxaanahu ta'aala annagana ilaahay ka bariyayna waxaan walaalayaal waxaan kala ku soo gabagabeynayaa marti sharaftan wax weeye si wanaagsan baan ugu mahadnaqaynaa jazaakumullahu khayr wa barakallahu fiihim kulli dawladu waxay socotay muddo bisha 14 markay ahayd ba bilaabatay maalin khamiisa bisha bilka imtixaanka ardayda waxa uu fadhiistay arday gaarsa ilaa iyo arday uu kor dhiganaysay dawladu guud ahaan waxay ahaayeen 170 arday ilaa 170 arday ay imtixaanka way galeen marka 6 kamid ardaydii ugu sareysay ayaa markaa jaayisooyin lagu doonsinayaa waxa jirtay arday kale oo labada madrasadood aan ahay oo dawladda ka soo qayb gashay ardaydan waxaan ugu talagalay labada ugu sareeya in iyana jaayisooyin la siiyo marka waxaan ugu mahadnaqayaa ilaaha subxaanahu wa tacaala halkan soo gaarsiiyey marka dawladdiina saasay nagu soo dhammaatay waa markii ugu horreysay ayaan filayaa gobolka in lama madarasadood intay iskaashadaan ay arrintaa weyn iyo dawladda weyn ay qabtaan ilaahay mahadi weeyaan geesta kale qaar ka mid ah culimada gobolka togdheer odayaal waxgarad عقيل عبد الرحمن أحمد عود أهنا مامولها قودة دوكسية الشيخ إبراهيم برعو سلطان حسن عبد الله حسن متان طليها سليقة تولي فؤاد أحمد سليبان لينك كلية الشريعة جامعة برعو سكرية سليبان سلطان وعين بوغاديين أرضي داني أدبارا ديكتاي انتي سعوتي دورة داني يسيدو كلي والدك كتب أي أرضي داني وعين كدير آدين وحين كتر تمين وقرانك أرضي داس maanta halkan timi waxaynu ugu ducaynaynaa cilmiga ay barteen ilaahay ku anfaco waalidkoodna ilaahay miisaanka ugu daro maadaamay ku soo tabceen waa markii koowaad ee madaaris intay isu tagaan dawrad xaafadaha ku qabsan masaajidadooda markaa iska fiiriyo qof waliba cidda uu la saaxiibayo dhalinyarada iyo markaa waalidka iyo waalidiinta dhammaan in markaa waxa weeye la soo jeesto oo la tanabuho oo la baraarugo waayo mawjad baa markaa waxa weeyaanina sidata ee warka ilaahayna badbaadiye ee markaa cid kala hadhaysana oo ciddii soo jeeda weeye mawjada si aanay inoo qaadin cilmiga waxa loo baranayaa maaha keliya in la barto waa xujo kugu ogantay haddaad ogaato xujadaana waajibka aad kaga gudanaysaa waxay noqonaysaa inaad ku camal fasho marka markii kutubta la dhigayay dee waa kutub idinka idiin munaasiba oo dayartan u munaasiba oo ku munaasiba oo ay tahay inay waddada ka sii wadaan marka intan markaad baratay kuguma filla waa inaad waddadii cilmiga haruu sii qaadaayo goobihii cilmiga sharciga lagu baranayo hadday tahay macaahidii hadday tahay waxa weeye goobihii masaajidadii iyo xalaqaadka hadday tahay inaynu ka qayb galno waxaan ugu horrayn u mahad celinayaa oo u ducaynayaa dhammaan cid kasta oo dawradan gacan iyo garab ka geysatay dhammaan dhallinyarada iyo ubaxan tacabka la geliyey ee lagu dadaalay ee muddada labada usbuuc ah la baray aasaasiyaadka iyo kutubta bilowga u ah cilmi la barto cilmiga ugu qaalisnaa cilmigii nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam la faray inuu ilaahay koror ka weydiisto waqul rabbi zidnii cilma uu allah ka yidhi cilmigaa dhallinyarada la barayna waxaan leeyahay ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku anfaco
qofku dalka inuu ilaashado in lagu barbaariyo oo loo sheego qiimaha dalkiisu leeyahay qofku hadduu qariib meel ku noqdo waxba kama aha laakiin halka ilaahay kugu beeray inaad ilaashato waddankaaga oo aad muwaadin noqoto oo aad wixii xumaynaya ku xumaato wixii wanaagana aad ku tixgeliso waa arrin aad iyo aad muhiim u ah ardayda waxaan leeyahay allah idin barakeeyo culuntii iyo aqoontii aad dowladan ku qaadateenna kuwa ay anfacaan oo ku shaqeeya allah idin ka dhigo kuwa cilmiga sii raacda oo aan halkaa ku dayn allah idin ka dhigo kuwa ummaddooda anfaca mustaqbalka dhow allah idin ka dhigo waxaan idinkula dardaarmayaa aqoontu barashadeeda waxaa ka asalsan si aad u ilaaliso ama aad ugu dhaqanto ama aad ummadda ugu gudbisee lagaaga faa'iido marka hore waxaan u hambalyaynayaa oo u ducaynayaa oo aan baarigayaa ardayda dhallinyarta ah ee yaryare carruurta halkan fadhida oo wax ilaahay loogu mahadnaqa ah waxaan leeyahay dhallinyartaa wax la baray ilaahay waxaa laydin baray ha idin barakeeyo ilaahay kuwii diinta iyo dadka daba anfaca ee hoggaamiya ee waxtara ee loo aayo ilaahay ha idinka dhigaan leeyahay gabagabadiina waxaa halkaasi shahaado sharaf iyo abaalmarin la guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha sare ka gashay imtixaanaadkii loo qabtay ayaa la eega ducaali bukhaari sahan tv burco ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada ula soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee trifree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydyahaaga maaliyadeed